السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هواي السلام دمان سحبتي إذا قالية أسحبتي أنا قالية أسيتيهين أما في عندهين أما نبذ قبتين إلهي إذا كي سوي ذي رجعنا أما الكسو أدونك كجوبتان إيه سو دواذا نو سو دواذا خير إيه فرحات لسو دواذا ما شاء الله سكسو نقط كلو نفسن أو ماموانا يمركلا إيه جانال كي ماموانا إيه صاحب ذا قالية هاي صاحبيال ويلكم مانت وصوغلي عيوبا صوغلي حانو ملينا ساك سدح ساع اما سقالك الصبح نمو إلا يطبنكي ساعة ذان قيب تدن بفرديني نمبر ذان ايان فردي سؤال فرب ذان هل سو ديبت لكن طبنك او دران اما طبنك او حبون انسو قاتي اما انتي انك قاري كرال هذا ضد بدن انسو درس سؤاله marka intii aan ka gaaray ayaan rabaa inaan cover gareeyo marka soo dhawaada welcome 12 topic waaye marka 12 kaas topic insha Allah way soo gali doonaan qadka ma u fadhiyo si life wajalaan lahayn life soo galo marka topic walba goonidiisa ayaan u soo gelin doona wixii sibooda oo ku kabi kartaan ducada ugu horeysa waa welcome meeshan waa meel dhirigelin marka waxyaabo kala duwan ayaa la qadka qof walba oo saaxiib la wuu arki karaa marka ii soo dhawaada noo soo dhawaada khair ii farxad la soo dhawaada tabiyada qarkood waxaan filayaa nolol maalmeedka caadiga ah ee quseeyaan ama in kulligoodba laakiin way sii kala xajiraan waa wax u baahan sabar tala bixin dhiirigelin support moral support u baahan waaye marka ii soo dhawaada khair ii farxad la soo dhawaada dhegeysta waa wax tala u baahan haddii ay noqoto inaad tala ka dhiibto talawaatii ilaahay waa ku darsan kartaa talo waxay kula tahay adigoo insha allah ka fiirin doono dhinaca hala hada hakadan soo kala dhexgalay wixii sibooda waa welcome insha allah oo ducada ugu horeyso way badan yihiin waxyaabaha walaalaha ay soo weydiiyeen waa jeclaalaha inaan soo wada cover gareeyo hase yeeshee waa ii suurtoobi weysay marka ii soo dhawaada noo soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada waxaan galeynaa insha allah topicadii maanta kolay qaybta caafimaadka dabiibii dadaalan geeyay laakiin qaybta talada caadiga ah talawaatii ilaahay xaggaana soo dhigay hayahee soo dhawaada welcome aada idii salaama dhammaantiin way iska soo daba dhidhixi doonaan insha allah marka mid walba haddii aad dhegeysato ood caleysho wixii aa ka dhihi karto walaaltinimo oo dhiirigelin leh insha allah fadlan waxaad ogaataan marka koobaad iyo mar labaad meeshu waa meel dhiirigelin marka qof la advice gareynayo ama la dhiirigelinayo ama la advice gareynayo mar walba dhinaca nabadda ha laga fiiriyo dhinaca maaragtay qalbi dejinta ha laga fiiriyo marka waana wax kala duwan mid walba gooniya loogu baahan yahay waad ogtihiin dadku hal program ma qabaan hal su'aal ma qabaan hal qof waxa laga yaabaa 10 program inuu soo dhiibto waa qof walba waa xor wixii dhiba unbaa dhibo marka soo dhawaada wixii dhiba ilaahay dheefa noogu bedelo anigana waxa idin dhihi lahaa ama na dhihi lahaa dhammaanteen hala adkaysto howl adduunyo waxa waaye ma dhammaato marka hala adkaysto insha allah oo khayr tabigadii aynoo geli doonaa intuu ilaahay iga garadsiiyey ayaana advice-ka ka bixina adigana sidoo kale hayee soo dhawaada welcome wa salaama dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.